بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كهديات كو عصب تحي كامل نقود داود ياشا يا صاحب دو كوحرنا دي قول لو داقا يا حقاها وضبهن دي دعدوين كاينو هل كان كباه انو الدول اللو نرالو كان نقضو وحيا بها داود دون تان انان ان دي كوغوسو قد بندو نو برنامج ولاد كان وحا كامل نقود دونا شعب كي وقبضنا يا كبرك عاي ديگان كعي البرف يا حالد دو دو آد لو قد ديرين ايو وربحين ايام كوب بدامين دونا هرشبه اللو وحا يسو قبي قبي سي قبي هام باد دورشاد قلاء شعبك كدب جي دي وقت دير كدب وربحين ايام كوب بدامين دونا يا كوسو بحي كرسيغا حلباند امين محمد عبدي اي كجير يوتي واكي شخصيغا سي وعن كوب بدامين دونا وربحين اي حق ارنتا كو قدامان مشرح داهر جيلان waxa uu la kulmay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya warbixin ayaa idinka soo gudbin doona kulankaasi iyo waxa uu daarnaa wadabada iyo kuwa kale ayaan bidhaamin doona halkan idinka soo gudbin doona ay soo dhawaada halkan waa nuxurka wararka hadii aad ku cusubtaa fadlan daawade kamid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino daawadayaal saaxiibayaal markale kulanti wacan oo wanaagsan ayaa noo hawada idin kale nahay Hirshabeelle ayaa soo gabagabeeyay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay soo gabagabeeyay jimcihii doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana jawaar lagu doortay kursigii ugu dambeeyay kaas oo sumadiisu ahaa 135 kursigan ayaa waxa ku tartamay musharaxiinta kale ah Amran Hussein Ishaaq محمد آدم ظاهر يا محمد نور حسين عن كوسو بحي مشرح محمد آدم ظاهر سيدا وكرد واقعي قد ده قباشادة دورشادة مامول كاسير شبه لي كورسيغان ايا واحا بارلمان كي تبانات كوفر ديسي الله ونحرسته علباند امين محمد عبد او قرح اسمي دامين اللو قد لي مقالة ده بلد ويني سدح لباتن كي ماتش لابد كون لبي لباتن حيلي كوجرتي سيدي مركل اللو قد دوران لها كورسيغو هب بقول صدنيشان او يدونيسي ان مركاسي كو قوليستو si kasta way xaaladu noqoto xilibanada ayaa waxay ka mid ah xubnaha sida weyn u dhalisan maxamed abdullahi maxamed farmaajo iyo agaasimiisi hore ee markaas niza faad yasin haaji daahir kaasi oo xilibanad amina ay si weyn ugu dhaliilaysay arrimaha ku gadaaman xilka doorashada markaas iyo arrimaha ku gadaaman kiiska grand tahriil faarax si kasta oo xaaladu noqoto waxa dhacdooyinkaasi ahaayeen kuwo markaasi si weyn ay baraha bulshada ugu oleysay oo ay ka sameysay waxa socda dhammaan dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo ay markaasi socday dhawaanahan iyadoo la doonayay in lagu farageliyo doorashada kursigaasi waxaana gabi ahaanba isaga haray doorashada kursigaasi haweenay la dhalatay xilibanadii geeriyootay Aamina taasi oo iyadu kursi horeysa sheegtay inay doonayso in kursigan ay u tartanto balse waxay u muuqataa in markaasi adda ay ka tanaasushay ama markaas loo diiday oo familka u diideen si kastoo xaaladda noqoto saxanshiyaha warkaasi ma hayno iyadoo markaasi saddex xubnood isku soo sharaxeen oo hal kamid ahay oo markaasi haweenay ahayd waxaan ugu dambeentii kursigaasi ku guuleystay oo ku soo baxay oo doorashadiisa qaatay kursigaasi 135 xubin markaasi la sheegayo in Cali Guudlaabo Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ay isku fahmeen oo ay markaasi isku taageereen labadaas xubnood ayaa la sheegayaa in ay riixayeen arinta ku gadaaman doorashada kursigaasi iyagoo markaasina soo saaray xubin ay doonayeen in kursigaasi ku guuleysto waxa la sheegayna ku guuleystay Maxamed Aadan Daahir kaasi oo la sheegayo in Cali Guudlaabe iyo sidoo kale madaxweynaha waa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ay isku fahmeen maadaama baarlamaanka gudoomiyaha ku fadhiya Hirshabeelle uu markaasi beelahan kursiga baashaas iska leh u yahay kontin laba cod ayuu helay sharxiintii la tartamay ayaa markaasi kala heleen 84 waa 48 cod oo uu helay Maxamed Nuur Xuseen halka hal cod ay heshay Amran Xuseen Ishaaq kursigan ayaa waxa uu ahaa mid isha si weyn loogu hayay oo aad loogu markaasi hayay ish waxaan xubinta maanta ku soo baxday la sheegayaa in markaasi uu yahay xubin Cali Guudlaabe iyo gudoomiyihiisa golaha baarlamaanka Hirshabeelle ay yihiin kuwa markaasi ku qanacsan yihiin oo ay soo saarteen si kasta way xaaladda noqoto xildhibaanada Amina Maxamed ayaa waxay ka mid ahayd xubnaha sida weyn markaasi ugu dhawaa Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo markaasi riixaysay kiiska la xiriira Grand Tahriil Faarax oo maqane markaasi ahba inkastoo markaasi nisaa sheegtay in shabaab iyo dilan shabaabna iska fogaayeen haddana qoyska gabadhu ayaa markaasi dhanka hay'adii ka tirsanayd u jeedinayay ee waxaana xildhibaanadan geeriyootay
markaasi kiiskeeda ra'iisul wasaare maxamed xuseen rablo uu sheegay in markaasi uu yahay mid ku wajahan xubnaha sida weyn markaasi dawladda xilalka sarsare ka haya inkastoo uusan magac sheegin isagoo sheegay in fariinta kiiskaasi ku gadaaman uu hayo oo lagu goodinayo in falkaasi uu dhici doono ama la beegsan doono daher maxamuud geelle ayaa la kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waa musharax madaxweyne soomaaliya daher maxamuud geelle oo muqdisho kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka marwe sacdi yaasiin xaaji samatar ugu horeen musharax daher maxamuud geelle ayaa salaan iyo ismarxabeen kadib ugu hambaliyey guushii ay ka gaartay kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka iyo dardargelinta doorashada madaxweynaha ee lagu ballansan yahay inay dhacdo bisha may 15-keeda oo ah bisha iminka aynu ku jirno waxaa socda qabanqaabada iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ku gadaaman doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya taasi oo lagu doonayo in markaasi lasoo gebagabeeyo waxaa socda is-aragtiyo dhowr ah oo markaasi laga yeelanayo arrimahaasi waxaana markaasi la dhaqangelinayaa in doorashadan ay markaasi dib uusan u dhicin oo lagu soo gebagabeeyo waqtiga ay doorashadu ay dhacayso si kasta way xaalada noqoto waxaa socota dhaqdhaqaaqa iyo arrimaha ku gadaaman qabashada doorashadaasi musharaxiin dhowr ah ayaana sidoo kale iskugu soo sharaxay kursigaasi oo doonaya in markaasi ay ku guuleystaan xubnaha isu soo sharaxay ayaa waxay markaasi ay gaarayaan ilaa 40 musharax ama uu ku dhawaad sida iyagana xogaha aanu helayno ay sheegayaan xubnahaasi ayaa waxay markaasi doonayaan in iyagu ay markaasi sameeyaan xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo ay markaasi dhammaantood yihiin kuwa doonaya in ay markaasi doorashada madaxweynaha ku guuleystaan inkastoo markaasi xubno fara ku tiris ah ay yihiin kuwa ugu saameynta badan sida Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xasan sheekh maxamuud shariif sheekh axmed xasan cali kare saciid cabdulaahi deni cabdiraxmaan cabdishakuur warsame daher maxamuud geelle iyo xubno kale ay markaasi saameyn ay leeyihiin oo markaasi ka mid ah sida cabdikariin xuseen guuleed oo isagu ka mid ah xubnaha sida weyn markaasi u daydayay xilka madaxweynaha soomaaliya xubno badan ayaa isku soo sharaxay xilkaasi kuwaasoo dhammaantood doonaya inay ku guuleystaan kursiga ugu sarreeya soomaaliya ee looga arrimiyo ee yaalla villa soomaaliya shacabkii ugu badnaa ayaa la sheegaya inay ka barakaceen deegaanka lagu magacaabo ceelbaraf iyo xaalkooda oo laga deerinayo xaalad daran iyo dhinaca bini'aadanimada ah ayaa lasoo diristay sida la sheegayo kumanaan qoys oo ka barakacay deegaanka ceelbaraf oo dhaca hirshabeelle halkaas oo ay ku dagaalameen ciidamada howlgalka midowda afrika ee admis iyo al-shabaab dadka ayaa intii uu socday dagaalka guryahooda isaga cararay kadib markaasi la sheegayo in mar ay al-shabaab ay weerar kula wareegtay saldhigga iyo ciidamada burundi ee howlgalka admis ee deegaankaasi ay ku lahaayeen ay barakaceen guddoomiyaha deegaanka ceelbaraf ee gobolkaasi shabeellaha dhexe cabdulaahi xaaji maxamuud ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa admis aysan weli ku laaban deegaanka taas oo ay ka dhalatay xaalad cakirnaan ah waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dagaalkii ka dhacay deegaanka ceelbaraf ay ku dhinteen 4 ruux oo shacab ah oo midi dumar ay tahay ama haweenay islamarkaana ay ku dhaawacmeen 15 ruux oo kale oo rasaastu markaasi guryahooda ugu tagtay waxa ugu dambeyntii uu sheegay in dadkii ka barakacay deegaanka ceelbaraf ay ku sugan yihiin degmooyinka mahadaa iyo jowhar iyo deegaano hoostaga isagoo dalbaday in loo gurmado dadkaasi inkasta oo xaaladda deegaanka ceelbaraf ay tahay mid degan sida la sheegayo haddana waxaa dadka ku nool ay weli dareemayaan cabsi xoogan oo ku aadan in mar kale dushooda lagu dagaalamo waxaa la sheegayaa in xaaladooda ay liidato maadaama ay ka barakaceen hoygooda iyo guryahoodii taasi oo keentay in xaalad bini'aadanimo ay la soo diristo maadaama wixii ay quudan lahaayeen ee baad iyo biyo ahaa ay markaasi ka soo baxeen si la mid ah waxay markaasi ka galaan markaasi roobka iyo sidoo kale cadceedda ayaa ah markaasi mid iyana aada u daran maadaama dadkaasi hoygoodii iyo guryahoodii ay ka baxeen waxaana guddoomiyuhu uco dheer uu ku yidhi in markaasi la caawiyo dadkaasi barakacay halkan waa nuxurka haddii aad ku cusub tahay daawade waxaan ka codsanaynaa inaad naga mid noqoto oo ku soo biirto adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino haddii aad ku cusub tahay fadlan daawade waxaan idiin leenahay oo aan ka codsanaynaa inaad ku soo biirto adigoo subscribe saaraya sidoo kale gambaleelka furanaya qaybta hoose aaraahdaada ama commentiga nagu dhaafaya sidoo kale waxay naga xasuusinaa inaad leegareyso warbixintan adigoo markaasi leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya si ay u gaadhaan saaxiibo kale oo adigoo kale ah ay ugu helaan wararka warbixinadii dhacdooyinka
aynu halkan ku baahino. Waxaan idin dhaafaynaa, waxaan idinkaga tegaynaa sida ayaa maanaa.